Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Ihdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlin. Mark Kur'an. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Waxaan marka koobaad aad iyo aad halkan uga mahadnaqayna hadii aan lahayn waftigii ku maqnaa hawsha dhammaan shacabiga Soomaaliland dibadda gudoomiyaha joogaba goobaha oo dhan qaybaha mujtamaaca oo dhan ahsaabta mucaaradka oo aan siyaasadda wadaagno golayaasha dadweynaha kala nooca badan ee aqoonyaha leh ee dhallinyaro leh ee haween leh ee reer miyi leh ee reer magaalo leh ee beeraley leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrinta uga socdeen ugu dagaal galeen aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Mahadnaqaaga waftiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhereysan yahay oo social media aad ugala socday idaacadaha. Waxaana ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyay marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowladda badan isugu yimaadeen London oo ahaa kii u horreeyay ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiyo oo uu ka soo baxay go'aanada inuu daba soconay ee dhexgalka ahaa oo ugu horreeyo in beriga ku dhowaad kontameeyay dowladda oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo soo wada hadlay. Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta 2018 sannadood wada hadalladii halkaa iyo niyad-samaantii aan ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin doodda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihii dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormorsoodaan aynu ku wareegaysano wixii maxay ahayd kalsoonidsid iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday lan dhanay caalamka inoogu ogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shiray iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilihii loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanaya kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horantahay. Waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali aad tahay anoo afka dalka Soomaaliya dhulka hadlaya cidda shirka soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrinta 2012-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnay in lagaga wada hadlo iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo u gashay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaanayna taariikhda. Shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celimay saddexdii cishii uu dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cudurka doodan soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Mareykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay la yiraahdo arrinta waa culus tahay. Markii horeysay in la garabsado arrinta waa culus tahay. Hadday culus tahayna oo dad camadsa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan u diyaa xageen ka bilownaa waxaan ku dhiiri dee waxaan bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta la furin de markaas la bilaabi doonaa hadaan tii hore la furin haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la furinay maxaa sidoo kale laga bilaabaa.
dibadda baa lagu gudoonsaday waxa loo saaray gudoonsiga waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oo la sheego guddiga wasiirada